wax macnaa ma samaynayso inaa intaan isu nimaadno wax aad aaminsan tihiin waxaan ahayn ay sheegtaan. Marka ugu dambeysa aniga idinku waddanka waa u simannahay, dalka idinkama xiga aniga. Sababtu waxay tahay mustaqbalka idinka dalkan u harayo aniga iga dambeyn doona in hadda dhaqanka hore aan wax ka bedelno oo runta la isu sheego waa muhiim. Oo la yiraahdo ra-iisul wasaare annagaa sidaas hadda qof wiilkaas uu lahay waa ka xanuunsanaynaa dadka amniga lagu dhibaataynayo ama dhaawaca dadka soo gaaraya ama amni darrada. Yacni in la yiraahdo ra-iisul wasaare waxaan kugu eedeynaynaa shaqo xumadaas iyo shaqo xumadaas, in la yiraahdo madaxweyne waxaan kugu eedeynaynaa sidaas, wasiiro sidaas. Waa qayb dimuqraadiyadda, waa qayb qaangaarnimada ka mid a. Marka qof idinka idinka mid a ma rabo inuu is yiraahdo ra-iisul wasaarahaad xoog ula hadashay. Bilcags, waxaan jeclaan lahaa wax walboo qabtaan marka dambe haddaan fursad isu helno, haddii ilaah yiraahdo inaad ii sheegtaan. Tan koowaad, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego su-aalaha a ay weydiiseen oo dhan waa su-aalo aada u muhiima, waana arrimo u baahan saacado badan in lagu lumiyo. In waxaas madaxiina ay ka guuxayaan, aniga waxaan aaminsanahay inay hami iyo yididiilo u tahay dalka, in dhallinyaradii dalkan usoo kacday ay isweydiinayaan su-aalahaas, annagana ay su-aalahaasna weydiinayaan, waa wax wanaagsan. Waxyaabaha hadda anigu aan isleeyahay dalka way ku soo kordheenay ka mid tahay oo aan hore u jirin, in dhallinyaradu ay saas qayb uga yihiin dowladnimada, su-aalahaas ay weydiinayaan, dhaliilahaas ay qabaan, madaxda ay kala meelo qaanado kala gelinayaan, waxaan isleeyahay iyada lafteeda horumar la gaaray waayo. Now waxyaabo waa uun arrimo si fudud looga jawaabi karo. Mid waa waxbarashada, waxaas gabdhihii wiilashii aan la soo kulmay saasoo kale ii weydiiyeen. Waxaan xafiiskayga u sheegay wasiirka waxbarashada in halkan loo soo diro uu idiin yimaado ka dhalinyar ahaan, ala fariisatiin kwalitiga waxbarashada, qaybsiga scholarshipyada iyo waxaasoo su-aalo laga muujiyey, dalladaha iyo waxaas, doorka dowladda iyo waxyaabahaasoo dhan. Wasiirka waxbarashadan rabaa inuu idiin yimaado maadaama aad arrimaha jaamacaddana su-aalo nala ka weydiiyey. Taas marka halkaasaan aan u dayn doonaa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladdu qorshena way leedahay, qorshihiina wuu socdaa, laakiin waa bilow oo heerka waxbarasho hoose iyo saraba. Ugu dambeynna aniga waxaan aaminsanahay haddii aan la helin waxbarasho tayo leh, dalkana dhibka inaan laga saarin karin, mustaqbalkana inaanan dunida la tartami karin. Yacni waxaa kasii daranba, haddii dhallinyaradeenna waxbarashada ay helayaan aanay la qiimo ahayn ama ka qiimo badnayn waddamada deriska, dalkeenna annaga inaan u tashanno mustaqbalka dhibay noqonaysaa. Jiilkii horena meesha uu kasii baxayaa, jiilka cusub oo jirana waa idinka. Waxaa soo haray arrimaha luqadaha iyo waxaasoo wiilkan na weydiiyey. Sidaa ogtihiin, aniga markaan shaqada imid, digrootooyinka ugu horreeya oo qoray waxaa ka mid ahaa in af soomaali dalka looga shaqeeyo. Xataa markii golaha wasiirada ama guddihoosaadyada shirarkeeda aan ku jiro, haddii qof uu keeno warbixin af ingiriis ku qoran, waxaan idhahdaa marka af soomaali kusoo qorto noo soo laabo. Aniga waxaan aaminsanaha fikir ahaan luqadeenna inaan xoojinno dowladnimadeenna inay muhiim u tahay waa soo dhoweynaya arrinkaas. Laakiin burburkiina gaaray awgiis ayaa taasna ay qayb ka tahay, laakiin waa talo aada u fiican oo aan ku najaxdo. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, dadka madaxda ka ah kulligeen mas-uuliyadaa dalka naga wada saara. Sideedana kulligeen waxaa nala kula xisaabtamayaa laba arrin: waxa aan dhisno iyo waxa aan duminno. Dalka meeshuu ka hagaajisan yahay waa inaan sii hagaajinno, meeshuu ka halleysan yahayna waa inaan toosino. Sababta hadda halkaan u joogo waxay qaybay ka tahay inaan xiriir fiican la leenahay dowlad goboleedyada, in shaqada dalka la dardargeliyo. Maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaa nooga qorshaysan inay khasab tahay in ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka wada shaqeeyaan.
fikirka ah marka in dadka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo meesha ay joogan loo wada adeego kan dowlad goboleedka madaxda ahna waa inuu sidaas u fahmaa kuwa baarlamaanka ama xukuumadda ama wasaaraha ama madaxweynaha magaalo madaxda iyo dowladda federaalka ahna waa sidaas inuu fahmaa marka ugu dambeysa su'aalaha la rabo in la isweydiiyo waxa ay tahay maxaa la rabaa inay isku keenahayaan waxa hadda isku keenahaya ma leeyihiin xarig adag oo isku keena celin kara waxaasna waa shuruucda dalka u degsan waana u imaan doonaa ka hadalkeeda waxaa soo haray maxaa amniga laga qaban karaa waxaan rabaa marka inaan idiin sheego fikirkayga ku aadan horta dalka amnigiisa in wax laga qabto ma ahan amniga keliya in wax laga qabto waan amnigiisa wax laga qabto waan dhaqaalihiisa wax laga qabto waan siyaasadiisa wax laga qabto waan arrimahiisa bulshada wax laga qabto amnigu in dhalinyarada ay baagamuudo tahay amnidarada ay qayb ka mid tahay in musuqmaasuq uu jiro amnidarada ay qayb ka mid tahay in qabyaalad ay jirto amnidarada ay qayb ka mid tahay in nin jeclaysa waddanka uu ka shaqeeyo sida wiilkan uu sheegayay amnidaraday qayb ka tahay maxaa marka annagu hadda aan samaynay horta waxaan soo dhaweynahay fikirka ah shabaabka haddii aan lala dagaalamin lagama adkaanayo in lala dagaalamo khasab waayo dagaalka dowladdu ay shabaabka kula jirto waxaa laga yaabaa inay dhibtaa hadda in la dareemo waayo dagaalka weli lama soo afjarin laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaaba soo socda dowladdeenna hadda jirto waxaa laga yaabaa qaabkay u shaqeyso inay sida hore ka duwan tahay sababtoa waxaa dib habeen aan ku wadnaa ciidanka dalka waxaan dib habeen ku wadnaa dhaqaalaha waxaan dib habeen ku wadnaa arrimaha siyaasadda waxaan dib habeen ku wadnaa arrimaha horumarinta bulshada dalka ciidanka haddaan kaaga bilaabo hadda ciidanka dowladda federaalka ay leedahay waxay nagu qaadatay ku dhawaad hadda 2 sano in kulligiis lasoo tiriyo askari walba biometric lasuul gacanta loo saaro bangi loo furo la og yahay tirada saxda inta ay tahay in la ogaado meelaha ay kala joogaan hogaamada milatariga hadda waxaan ku bilownay hoggaanka saadka hoggaanka maaliyadda hoggaanka ciidanka waa saddexda ugu muhiimsan oo ciidanka laga maamulo saddex wiil oo midna 26 sano jira labana ay 30 jiraana u dhiib arrin kalaan rabaa inaan kugu daro waxaa loogu dhiibay imtixaanan ka qaadnay qoraal ah aniga ra-iisul wasaaraho idin hor fadhiya ayaa kulligood interviewga ka qaaday saddexdii ugu mudneed ayaan u dhiibnay eeg in ra-iisul wasaarihii soomaaliyeed intuu meel fariisto uu interview dadkaas ka qaadayo macnaheeda waxaan rabaa inaan idiin sheego waxay ka turjumaysaa godka aan ku dhacnay intuu la egyahay laakiin lagama xishoon karo in laga soo saaro eeg marka in ciidamada la tiriyey in mushaarkooda hadda kulli bangi loogu shubo aan cid loo marsiinin akoonkooda ugu dhacdo in meelaha ay joogaan la ogyahay in inta naga maqan la ogyahay in la tiriyo qalabka ay haystaan in hadda ay ku xigteen xerooyin loo sameeyey iyo meelihii la dejin lahaa waxaan rabaa inaad kugu bishaareeyo waa shaqo aada u dhib badan aan loo jeedin laakiin socota waqti qaadanaysa inay meel soo gaarto macnaheedu waxay tahay qaabkii ahaa debdimisnimada waddanka looga shaqaynayay in lagu bedelo waayo qorshe shaqeeya inuu jiro waa run marka dowladda inaad dhaliishiin waa soo dhaweynaya laakiin waxaan rabaa idinkoo dhaliilayana inaad ogtihiin xaqiiqda waddanka ka jirta iyo waxa loo baahan yahay in la qabto ciidankaas isaga in bil walba mushaar la siiyo iyo qof walboo dowladda u shaqeeya maalintii aan shaqada bilowna aniga madaxweynahayga ilaa hadda qof walboo dalka u shaqeeya mushaara la siiya
وما هي سببتي قلنا عادي خرنا عن يقول أجر سببته وحن بالله نحن ندي بهبين كسمين نعري ما هذا قاله هدي هدا أدل حريرتو هاي مفتوح وحي كل هذا هاي صدّن كيسان الله صور دافعي ودم ماذا لبك كسو كبسنا أيه وأن لا تقلنا يسد بهبين أمر فهم لوجو سمين هذا قاله هذا كي أوقف عنا يوم لا شقين سوام عليهم ina u dhawnaa marka in adduunyadu ay hadda u soo dhawaato inay ka maqashoodaan inay naga caawiyaan diinta in la ka cafiyo waxa waaye dadaal aan soo gelinno xoog leh in marka dhaqaalaha kor loo qaado kobac in Soomaasuu qalala dagaalamo in nidaam dhaqaale oo shaqeynaya la helo waxa soo dhami waxa waaye والشروط أذك وحنونا إن لا مرعي وقدم بنتي سيشق الله أبوره أما قفوي ما ذك إسماعيل ربشان بقوله مليون إنه مال قشره مال ذلك إن لسوق جارسية وان ماشاس شورت كات ماله لغة صامرة ماله ماشاس طريق دير أي ربطه وحنونا إن لا مر ووقت قعدنا عليه والصبح إلى سوق عيل لابين كسرد على الشقين عليه أو ina adiga jeebkaada ka dareentid ama shaqadaada aad ka dareentid ay waqti qaadanayso taashu ay taamarka inta ka horeysa ma is dhiibna maniyad jabna mise waxaan aqbalnaa xaqiiqda saxda oo aan niraahdaa urku hadda joogan aan la xisaabtano mustaqbalkana aan helna qaabki aan kula wareegi lahayn anaga dhalinyaradii anagu abaabulay marka aan soo gaarno meesha aan ka rabno arimaha dhaqaalaha kobciisa iyo la falgelida hay'adaha dhaqaalaha adduunka iyo deenafiskaba waxaan rajaynayaa inaad ii sheegto Soomaaliya cusub bilaabanaysa hadda waddan miisaaniyadiisa 3.5 milyan tahay isagoo dhan waxbarasho iyo caafimaad iyo caruur iyo mustaqbal ma awoodo inuu dhiso ina aqbalna waa marka taas ina wax ka bedelno si aan uga bedelno dariiqay u baahan tahay in la maro waxaana fiscal discipline aan leenaan u baahanahay central bank shaqeynaya wasaaradda maaliyadda shaqeynaya IMF World Bank African Development Bank Islamic Development Bank iyo adduunyada horumarinadooda dhaqaale oo dhan oo nagu xiran waxaan u baahanahay qofkii raba $1 billion dalka inuu maal gashado in weelku uu ku maal gashalahay oo shuruucdii qofkaas ilaalinaysay ويال شقه وباهن اساس ان لا دhiso 100 sano 200 sano ay u xirtaa u dalku u baahan yahay marka oo xoga ka yara weyn fadhi ku dirirka caadiga ah oo xamarya waxa kale oo ku soo celcelisayeen arrimaha siyaasadda doorasho sidee ku dhacaysa doorasho waxay ku dhacaysa horta koow in lagu heshiiyo wadankii asxaab siyaasadeed laga helay nidaam doorasho loo wada dhanyaa in laga hirgeliyo awood qaybsi dhab ah oo shaqada dowlad goboleed ee dowlad federaalku aanay isugu qasmin in laga hirgeliyo nidaam miisaaniyadeed oo isku haya dowlad federaalka iyo dowlad goboleed in laga hirgeliyo nooc dowladeed oo dalku yeelanayo mustaqbalka oo dastuurka lagu qori doono in laga hirgeliyo waxa soo dhan waa shaqo socota oo aan bilaawnay oo dhameystirka ku dhow oo aniga hadafkayga iyo madaxweynaheena uu yahay inaan dhameystirno ugu yaraan si kuwa anaga nooga dambeeya aanay u marin dhibka anaga aan soo marin taa uu dambeyntii isla iyada in wax la dhiso hadda waxa ka dhib badan in laga aqbalo in la bedelo dhaqankii hore in dadkaada iyo dunidaba ay ku gartaan in dalku uu yahay dalkii hore ka duwan in madaxda waddanku ay ku hore ka duwan yihiin ay u khidmeynayaan dalkooda waa ogahay khalad uu dhacaya ama dhaliil waa imaanaysa muhiimadda laakiin waxay tahay siyaasadda dowladdeena ay hadda ku shaqeyso waxay ku saleysan tahay maxaa u roon Soomaaliya mustaqbalka fog jiritaanka dalka
xorriyadda dalka, midnimada dalka, yaa dhaqaalaha waddanka qaybteeda mas'uul ka noqonaya ama sidee cadaalad loogu qaybiyaa, sidee u soo gaarnaa mustaqbalka in adiga iyo gabadhaana u simantihiin shaqada soo baxda. Waxaasoo dhan waxay kalifaysaa nidaam in la sameeyo. Nidaamkaas marka waxaa nagu jira dad badan oo laga yaabo sida hadda inay ugu badiso. Meesha marka aan rabo aniga idinkiina isaga soo dhowaano waxay tahay, aniga hadda waa joogaa ra-iisul-wasaarihiinaanahay, 15 sano ama 20 sano kadib, ama 15 sano ama 10 sano socda, ama 5 sano socda, waxaad rabtiin waa dhigi kartiin, farmaajo saas u ahaa ama khayr saas u ahaa. Laakiin Soomaaliya wax badan tari mayso. Soomaaliya waxaa wax taraya dhalinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo midaysan, annagana iska kaandhicisa, mustaqbalkana fiiriya, dadka farakutiriska ah oo siyaasaddu ay gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano lasoo dhaafayna la xisaabta. Macnaheedu marka waxay tahay sida adiga uga xanuunsanaysid wiilka ama gabadha dhaawacantay oo 100 jibaaran uga xanuunsanaysa aniga, waayo ugu yaraan 18 ama 20 saacood aan shaqeeya aniga maalintay, ugu yaraato 18 saacadood. Waxaa laga yaabaa adiga inaadan arki karin taas, laakiin marka ugu dambeysa aniga hadafkaygu waxa uu yahay marka aan qolkayga soo xirto, qalbigaygu inuu dareemayo wax walboon awoodo inaan isku dayo si dalkan u hagaajiyo. Haddii kulligeen aan saan wada noqono, weliba idinkoo iga dhalin yaro iga maskax badan, rajadu waa fiican tahay. Ugu dambeyntii, marar baan waxaan geli doonaa in la yiraahdo xaaladda dalku sidee bay ogtahay, ma qurxan tahay ma foolxun tahay, habeenna waa la farxayaa, habeenna la farxi maayo. Haddaad rabtaan farxad waarta inaan ku noolaano, xanuunka in loo adkaystay rabtaa, go'aanka halkan inaan laga gaarin, halkaas in laga gaaro waa maalintii.